سبينار كان إيمانتا وسارد داشا قضا إياري مها بلشيد سومالي لنا يقبطي حلبانة قولها ديغان كا إيمقالة دبور ما إذا نفرتان كا سبينار كاني وكسوا قايب قلي برصاب كا قبال كا أوضل إسكو دواها وسارد داشا قضا إياري مها بلشيد قبال كا أوضل أيا وحا وغورين تيال كاسي كا هذا الشي سنمر كاسينا فافاين ديرا داكا بحسا سبينار كاني لول قدي وكسوا تاي وسارد داشا قضا إياري مها بلشيد وحانا كمي دها هذا لدي دي إيرر سومالي لان هنو قطبورة ما بربرا عرجيزة برعو الشيخ قود ويني إلا الله سعانو وكلا والله قصو قبطين مقصد حدي عرصنا وسارة شقدي يا رباب بشد وحي كلا شقيني سيهاي دا يوان هاب بتاعت وحاب قصد الله وقق قيب قلني دوان هولانا يدولو دا هو سقبتان سيدي الله وقق قيب قلني لا مشارق رايق قبطان إنا يدوم لكونا قيبتو دا بسان بودا كهلا إنا هو بشد كو قومن طايرة دي الغنربا yeyna yeyna ba qolo shaqaynayo marka waxa loogu talagalay in barnaamijkaasi aniga ku hadlayo ki magaca dawladda iyo magaca hay'adda yeyna bitaayba oo nabiir u dartay in safar u baxay in hawshan ayuu koobiya labaatan ka xildhibaan ee gobolka boo awdal magaalada boorama la tuso macnaa hoggaaminta iyo hawsha sidii loo daajin la sidoo kale waxa halkaasii ka hadashay isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka awdala waxa uu yahay fasidii golaha deegaanka roobar lahaana waxa uu yahay jinta mas'uuliyiin oo ah in qaybo walba oo ay adeega ay ka dhex muuqdaan haweenka maanta waxa halkaas ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleeban Cali Ramax iyagoo ona sheegay ahmiyadda uu leeyahay minaarkani nimada ilaahay ina xoreer horta ay xambaarsan tahay waxa wayan maamulada dejin ee goluhu waa golihii uu soo doortay ee shacabku waa golaha lagu talagalay in adeeg iyo baahiyaadka ay bulshadu qabto inay ka turjumaan inay u adeegaan bulshadii soo doona dabaaqada golaha deegaanka ee halka mawqifeedu fadhiya wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo maanta soo qabanqaabisay in siminaarkii malaha ugu horreeyey intii xildhibaanada la soo doortay ama aqoon isweydaarsa u furto aad baan idin fahmbalyeelaya oo kolley anugu in badan baa layga baqlay anigu oo maxaa maayarka in loo furo siminaar way fiican tahay oo libada bal runtii iminka waxa kaala waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofka hadduu tc ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo anugu kale waa aragtideed waxa weeyaan magaalada soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin mila maanta sabaatee iyadoo munaasabaddu ay socoto ayaa waxa soo kala dhex galay is afgarowa u dhaxeeya barasaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama iyadoo madashaasi ay ka dareereen qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka cadhooday kelmado dardaaran iyo canaan ah oo soo jeediyay barasaabka gobolka Awdal hase ahaatee ugu dambeyntiina lagu soo gabagabeeyay xalin iyo is afgarasho Nuruddin Cabdullaahi Dugsiye telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Boorama